محمد خدر هليو كاميدا ارديدا دالين تيار اسلامر كاسينا ديكتا ميد كاميدا دوكسيا سريه مغالا دا عير غابو ايا ديق بيو ايا تيميري سوكو چراكو وريكي اي مانتا قود دا تاكولاين تابارا اي قوبل كاسناغ محمد خدر وحاو ديق دان بويا دا بياها ايا فرطا كرتون اي تيمير تا كاسو روليا اصحاب تا برتيسا فيسبوك اي ساحيبا دا كو يهين ايا ساحيبا دي ساكالي او اي سكو افكرتين ان اي قعانكا جيستان ابار تا كاسي دار ايسا اي قوبل كاسناغ كاشرتا وغورينا وحا هالكاسي كهالي كان وربحيه qaabkii deeqdan uu soo ururiyay maxamed khadar heliye go bartida facebook ay ugu qorantay maxamed khadar ahna arday aan shaqeyn mushahar qaadan waxa oo maanta maalintu tahay sabti waxaan gudida abaara ku wareejin doona booyad iyo afar kartoon oo timira oo ay isoo wakiishadeen walaalo muslimiina gaar ahaan asxaabta facebook ay ugu jirta iyagoo dareenka iyo damqashada iyo baahida la wadaagaya walaalahooda baahaysan ee abaaruhu saameeyeen taas oo aan ku wareejin doona maanta gudida abaara barnaamijkan oo aan hindisay oo aan bartayda facebook ka bilaabay oo ahaa walaalkayga muslimnow maanta waa maalintay u gurman laheen walaalaha masaakiinta haddaynu facebook hore waxyaalo hore uga qayb qaadan jiray maantaynu gurmadka iyo abaara ka qayb qaadano way jiraan kuwo ku shilin iyo 2000 iyo 3000 oo laana igu darsaday oo suuqa igu dhiibay iyo kuwo bartayda facebook ay igu soo diray waxaan waxay ka ururtay hal dollar iyo ku shilin way jiraan kuwo shalay lahaa waxba ururi maayo 1000 iyo 2000 ma ururaane dadka ka daab wareerka maanta waa taa ururtay maanta waa aniga soo ururiyay maanta waa kuwaad masaakiin fara badan oo aan haysan babiyo waa kuwa kaga farxeen intaas ashar ilaahay miisaanka xasanaadka kuwii bixiyana ilaahay ha ugu daro kuwa soo wadana ilaahay ha ugu daro waxaan halkan baaq uga dariyay sidoo kale dhalinyarada war maanta waxa ugu badan Soomaaliland waa dhalinyaro war maanta haddaynu inagu kaalinteena buuxino looma baahna guddi looma baahna ganacsato looma baahna qurbajoog inagaa ka qayb qaadan kara waad ogtihiino odayaasheenni iyo ganacsatadeenni waxay ku mashquuleen waxaan dan ugu jirin 82 ka mid a ayaa abaaraha og sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina maxamed khadar heliye ku bogaadiyey hawshan loo baahnaa ee uu qabtay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada ceergaab dadaalka uu hoggaanka ka yahay maxamed khadar aad dadaalka halka uu soo gaarsiiyey yacni shilimaadka yar ee uu dadaalka u sameeyey inay dadku ururiyaan oo isagu hoggaanka ka ahaa ee facebooka ku ururiyey runtii aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa dadaal badan buu sameeyey haddii dhallinyaradu nooca ay wada ahaan lahayd oo dadiisu nooca ay wada ahaan lahayd abaartuba way naga bixi lahayd inankaa yar ee maxamed khadar ee booyada iyo timirta bixiyey da'diisu ay 12 jirka tahay ilaa 16-17 raggii la mid ahaa ka hantida badnaa ee ka xooga badnaa waxba bixin waxna kumay dhawaaqin waa la qaylayaa walaalaheen aanu naxariisanno wax la yidhi iid udug lahaad ma jiro bay soomaalidu tiraahdaa maanta waa maalintii aan waxba lala hadhayn war ninkii waxayow dadka walaalahaa wax la jilo fariintaasaan gudbinaynaa waxa isaguna halkaasi ka hadlay Jamaal Axmed Ducaale oo ka mid a guddida gurmadka abaaraha ee gobolka Sanaag maxamed khadar heliye ilaahay camalkaa uu qabtay ee khayriga ah miisaanka xasanaadka ugu daro ilaahay intii soo bixisay ee dadaalka maxay ahaato kala qayb qaadatay ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro waa nin dhallinyaraa runtii sida uu fekereen hadda qof waliba uu arkaa inta halka joogtaana way aragtaa inta arki doontaana way arki waxa weeye ilaahay baa bini aadanka caqliga da'da kuma xidhna iyo garashadu waa wax ilaahay bixiyey allah u siyaadiyo run ahaantii waad aragtaan booyada iyo afarta xabo timirta facebookiisa barta uu ku leeyahay buu ku ururiyey kunkun iyo dhowr 20 senti iyo waxaas ay ka soo urureen maanta runtii waxa weeyaan waxay u taagan aanu ku wareejin doonaa saddex oday dad badan oo dhowr 20 qoys laga yaaba inay maxay ahayto ay ka faa'iidaystaan biyaha waxa weeyaan maskaxdiisu ka keenay wuu damqaday ilaah baa garansiiyey runtii waa arrin mudan in lagu daydo gabagabadiina deeqdan biyaha iyo timirta ka koobnayd waxaa lagu wareejiyey qaar ka mid a dadka ay abaaruhu saameeyeen ee baahida weyn u qabay deeqdani maantana inankaa yar ee ardayga ee soo ururiyey booyada iyo 6 kartuusha timirta 4 kartuush 4 kartuusha timirta wuu ku mahadsan yahay ilaahay xooggiisana ha u barakeeyo cabdiraxmaan axmed ilsar